guddida taa kulaynta abaaraha Soomaaliland ee heer qaran ayaa maanta guddiyada gobollada Badhan iyo Sanaa ku wareejiyay deeq raashin oo dhan 2500 oo qoys. Waxaana munaasabadii deeqdan lagu wareejinayay oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag, goob joogayaalka ahaa Badha saabka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheikh Maxamed Aadan oo ka mid a guddida taakulaynta abaaraha Soomaaliland. annaga oo ah xubno ka tirsan guddidii taakulaynta dadka abaaruhu waxyeeleen, insha allahu tacaala ana isu bedeli doonaa saan ilaahay ka rajeyna, maadaama roob meelo badan ay ka deeyeen guddidii barwaaqadii horumarinta. Insha allahu waxaanu u nimid inaanu gurmadkii gobollada Bari ee aanu aadka baryahan u wadnay in aanu halkii ka sii wadno, isla markaana aanu la kulanno guddiyadii gobollada Badhan iyo Sanaag. Waxa runtii aan doonayaa inaan sheego, gobolladan waxaa soo gaadhay hadda oo aanu wadnay 2500 oo qoys, oo aanu 1250 gobolka Sanaag ugu talagalay, gobolka Badhanna 1250 oo guddiyadoodu saa ula wareegi doonaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Badhan. Guddida abaaraha ee isagu uu idmay ee uu magacaabay mararka faraha badan waxna soo gaarsiiyey ganacsatada iyo maxaan ku raaday dadka iyaguna ka qayb qaatay hantidan dhowrka jeerna soo gaartay. Aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala. Waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay uu xilli ay aada u baahan yihiin oo dadku wada baahan yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel fiican ugu buuxiyo. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddida ilaa saddex jeer nagu soo noqotay. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Badha saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo sheegay inay gaarsiin doonaan deeqdan goobaha loogu talagalay. Guud ahaan 2500 ee qoys ee u dambeeyey ee Badhana ay leedahay 1250 bay leeyihiin Badhan, qaybta kale ee Sanaagna waxa ay leeyihiin 1250. Guud ahaan halka aan saxo waa 2500 oo qoys oo imka laynoo sido, way idinka guddoomanay. Jazaakum allahu khayran jazaa, waa la gaadhsiinayaa insha allahu tacaala sida ugu haboon iyo goobaha ugu tala galeen. Cabdiraxmaan Axmed.